horta waa duray weynaaday un waxo aniga way helay salay oo dhan waa u jiifay. Haddana dee maxaan kulaa dhiro iyo badi iyo waxbaan dee isku khalkhaliy dadka badhida siiya. Waxaan kula talinayaa qofku markuu anuga u soo dhaco badi u gooya. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Dheerigaabo oo la hadlayay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay xanuunka khatarta badan ee COVID-19 oo ku sii fidaya magaalada Dheerigaabo. Waa sida ay sheegeen, waxaana ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ku tilmaameen wasaarad ka gaabisay shaqadii ay u haysay xukuumadda Soomaaliland iyo bulshadaba, iyagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliland aanay samaynin wax wacyigelina. Magaalada Dheerigaabo coronavirusku aad iyo aad buu aafiyey, waayo shalay kaliya waxa dad ku dhow 8 ilaa 9 qof inta u dhaxaysa ayaa lagu aasay. Ma aragno wax dee gurmado ay wasaaradda guud iyo gaarba maxay haytoole uga qayb qaadanayaan wacyigelin ma samayno. Annaga dhallinyarada iyada isxilqaano waxa weeyaan maskiyada ku qaybina magaalada dhexdeeda, laakiin cid nagu garab siiso iyo wasaaradda laftarkeedu dhiirigelin ay u samaynayso iyo arrimo ay ka qayb qaadanayso ma jirto. Dee taasna waxay wax weeyaan wax loo baahan yahay wasaaraddu dee hawsheedii shaqadii loo idmaday si uga soo baxdo ay maaragta dadkii dardargeliso. Wasaaraddana waxa weeyaan shaqadeedii qabta maaha, waa inay shaqadeeda ka soo baxdaa. Annaguna bulsho ahaan dareenkayga aad buu kacsan yahay, xaaladaha soo kalena uma dulqaadan karno. Waxa weeyaan halkaasuu dadkii ku leynaya waayeelkii, dadka guriga ku dhimanay waa dadkii waayeelka ahaa, waa dadkii maxay ahayd toolay oo aad ku jilicsana. Marka inay wasaaraddu wax ka qabato ayaanu si degdeg ugu baaqaynaa. Xarunkan COVID-19 waa aafo iminka aad iyo aad iyo aad u saameysay uguna habsatay degmada Dheerigaabo. Waxaa jira dad badan oo u jiifa oo qaarkoodna ay u dhinteen ilaa shalay toole ilaa maalmihii ka horreysay. Baaqa aan u diray wasaaradda caafimaadka waxa weeye dee shaqadeeda inay qabsato, dadkana ay dee goobihii loogu talagalay dadka dee xanuunkani ku dhacay haddii ay jiraan dee la geeyo dadka, haddii aanay jirinna loo sameeyo goobo lagu dee karantiilo. Dadkii iminka waa isku dhex jiraa, wasaaradda hawlgelaysa oo shaqaynaysana ilaa hadda dadka reer Dheerigaabo ma arkaan. Wasaaraddu waabay fadhidaa isbitaalka guud ee magaaladuna waxaad moodaa inuu magac ahaan u furan yahay, laakiin shaqo ahaan uu xidhan yahay. Ma garanaysaa magac baa jira isbitaal, magac wasaarad caafimaad baa halka yaalla, laakiin shaqo wasaarad caafimaad runtii ma taallo. Waxaa wasaaradda ugu baaqayaa guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo ugu sarreeya madaxa wasaaradda wasiirka caafimaadka agaasimaha guud intaba waxaan ugu baaqayaa inay si degdega xoga qabtaan xaaladda gobolka Sanaa, gaar ahaan Dheerigaabo. Waxa weeye marka qofka uu xanuunku dilo dee waa kala fogaansho iyo waxbaa jiri lahaa, laakiin dadku kumana baraarugsana. Wasaaraddii wacyigelin lahayd nemaba jirto. Sidii qofka caadiga ah u dhinta unbaa loo aasaa qofku markuu dhinto. Way jiraan rag badan u dhintayo si caadiya loogu rogayo sidaa loo dultaagnaa. Wax waliba sidoodiiba u socon COVID-19 wax ka xaaraanayba ma jiraan. Saacadda qofku uu dhimanayana ilaahba haya, laakiin waxa kolley kaga fiican wacyigelintaba Hargeysa way ka socotaa, halkanse wallaahi way ku yartahay. Qofka marka la hubiyo inuu u dhintay xanuunkii, in dee maxaan kula layska banbaaniyaabaa dee quman taa ma hayno. Wasaaradda caafimaadka way ka jilicsan tahay halkaa, waay ahayd in maxaan kula mutadawiciin wareegta. Waa xataa meelaha lagu yiriyo tiraahdo war kale ka dareera meesha xanuun baa jira kala masarsada allah naxariis. Horta waa duray weynaaday un waxo aniga way helay shalay oo dhan waa u jiifay. Haddana dee maxaan kulaa dhiro iyo badi iyo waxbaan dee isku khalkhaliy dadka badhida siiya. Waxaan kula talinayaa qofku markuu xanuunka u soo dhaco badi u gooya. Xanuunka muddooyinka ugu badneeyey Dheerigaabo wuxuu ku hayay fara baan, wuxuuna leynayay waayeelka halkan, laakiin ilaa wasiirkii oo dhan dhagax dhigan meeshii dadka lagu karatimeynayay may suuragelin. Waxaan oran karaa wasaaradda caafimaadku 85% way ku fashilantay shaqadeedii, walaa wacyigelin, walaa qofkii xanuunsanayay iyo kii kale xanuunka qabayba isbitaalka isdhex jiifaan. Marka waxaan leenahay wasiirka iyo xukuumadda gobolkani waa gobol ka mid ah Soomaaliland, indha gaara ha loo yeesho. Runtii bulshada Dheerigaabo aan ka midka nahay wacyigelin ku filan xanuunka COVID-19 may helin. Waxaad ka dareemaysaa maqaaxidan xeelaha aynu fadhinay iyo maqaaxiyaha kale ee laisugu yimaado sida ay bulshadu ay u fadhiyaan ay isugu dhex jiraan. Ilaa shalay 6 qof aa u dhintay xanuunka corona magaalada Dheerigaabo. Runtii doorkii wasaaradda caafimaadka
way ka maqan tahay ahmiyadii ay ku lahayd magaalada wara mid ay tabayaan bulshada reer Ceyrigaabo waxa leenahay wasaaradda caafimaadka oo hormuudka ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadku mudane wasiir Ceyrigaabo waxa laayay bulshadeedii iyo waayeelkii cudurkii COVID-19 wasaaraddu hadaba gasho wacyigelin ah noo soo dirto tiimanna ha loo toobaro dadka kale ee dhimanaya xanuunka COVID-19 ka u dhimanaya eheladii dadka u habaasanaya taasina waa mushkilad kale oo ma jirto wax ay toobar la siiyay shaqaale hadday noqon lahayd xagga caafimaadka bulshadana wacyigelin ku filan may helin xaaladda COVID-19 ama coronavirus ilaahay naga nabadgeliyo ilaahay intaa inagu ekaysiiye aada wuxuu u saameeyey gobollada bariga sahan degmada Ceyrigaabo isbuucyadii u dambeeyey waxaa ku badnaa xanuunkaas uu soo ridashada dadka waaweyn uu soo ritay dadkaasi waxay isugu jireen dad waayeela iyo dad dhexdhexaada waxa weeyaan xanuunkaasi dee dhimashada ilaahay baa sababa laakiin isagu baa dee uu sabab ahaa uu sabab uga soo dhigay doorkeedii dowladnimo iyo doorkii bulshanimo iyo doorkii muslimnimo iyo doorkii soomaalinimoba intaba waa gabtay waayedhe in bulshadii ku dhaqnayd magaalada Ceyrigaabo ama gaar ahaan heer sanaag ama heer bari markan isku hay soo dhaho doorkii dowladnimada ama aan xuquuqda uga lahayn in wasaaradda caafimaadka ma haysano in wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay dadku waa isku mid dowladduna hargeysa qura maaha ha laysu diirnaxo ha laysu naxariisto haddaad il dowladnimo nagu eegi kari weydeen il muslimnimo nagu eega il soomaalinimo nagu eega xanuunkani saameyn weyn buu nagu sameeyey runtii waxaad moodaa gobolkana inaan wacyigelina lagu samayn inaan waxtar xagga caafimaadka aan loo samayn inaan wax wacyigelina oo dadkii bulshadii ma fahamsanaba meydkii xabaalihii shalay waa arkayseen ilaa 10 qof baa anigu 8 baan ogaa laba dabana waa lay sheegay sidii caadiga ahayd baa loo aasayaa meel gaara iyo si magaraansa waxaasu dhan ma jiraan.